أبي كهلين وحا كم دها إن الشركة دي دايب لإيبيي تد جن عصتان اللي جاي إيبيي ما ملكي الشركة دونا أي عرارين أو ذلك كعرارين أرين تاو أنو بينينا إنا وحالا لي وح كتشيران أما تشيران نيوان كان هلي وحيا هايان شقالة دولة كترسان قارها وصارت دا حنانا دا حولا iyagoo wasaaradda xanaanada xoolaha ka tirsan ayay si tooga amarkii hore noogula shaqeyn jireen waxaanu halkan ka cadeynaynaa shaqaalaha weynaha dayib inay waxa ay nimankaasi ku hadleen aanay waxba ka jirin shaqadina ay sidii u socoto oo aan cid ka tagtay iyo cid la joogtay iyo cid ka maqan iyo cid meel kaga jirta midnaanay jirin madaxda iyadii joogto wajaha iyagiina joogaan halkan aanu xaadir ku wada nahay shaqaale weynaha warshadda qalliinka xoolaha ee ay maamusho shirkadda dayib ee magaalada Burco ayaa beeniyay eedo hore warbaahinta lagu mariyay warshadda dayib oo la sheegay in la iibiyay waxaana laamaha ammaanka gobolka Togdheer u soo jeediyeen inay tallaabo ka qaadaan dadkaasi been abuurka shirkadda ka faafiyay waxa maalin dhaweeyd 28kii bisha hadlay dad sheegtay inay ka mid yihiin shaqaalaha shirkadda dayib qayb ka mid ahna ay ka ahaan jireen dadkaasi waxyaabo badan bay ka hadleen waxyaabihii ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa in shirkaddii dayib la iibiyay dad ganacsataana laga iibiyay maamulkii shirkadduna ay carareen oo dalka ka carareen arintaa waanu beeninaynaa waxa laalay wax ka jiraan ama jiraan shirkad la iibiyey iyo maamul maasha ka baxay midna ma jiro shirkadda dayib maamulkeedii waa sidii uu horeba u ahaa ilaa maalintii la aasaasay ayuu maantana yahay cid shirkaddan dayib iibisay ama saacid kale ka iibisayna ma jirto waxaanu ka doonaynaa nimanka hadlay maxaan ku leeyahay shirkadda dayib waa la iibiyey waxaanu uga fadhinaa cadeymihii waxaanu guddiga nabadgelyada gobolka Togdheer bara saabka taliyaha qaybta iyo dhammaan guddiga nabadgelyada waxaanu ka codsanaynaa arinta anagu hore ugu gudbinay oo dadka warkooda hore ugu soo gudbinay inaannu haddana ka codsanayno dadkaas haddii ay soo cadeyn waayaan arrinka ay sheegeen in sharciga naloo mariyo waxay leedahayna dee lagu qaado waxay sheegeen in ay yihiin shaqaale shirkadda ka tirsan xuquuq iyo mushaharna laga dafiray arintaana been bay ka sheegeen horta markii ugu horeysa nimankan hadlayay waxay ahaayeen shaqaale dowladda ka tirsan gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha iyagoo wasaaradda xanaanada xoolaha ka tirsan ayay si tooga amarkii hore noogula shaqeyn jireen iyagoo si tooga nagula shaqeeya ayay waxyaabo khaladaada oo iyagoo shirkadda ka galeen oo sabintaash ay sameeyeen kicin shaqaale iyo waxyaabo dembiyaho ay shirkadda ka galeen daraadeed ayay iyagu iminka dibadda u joogaan sidaa daraadeed iyagoo shaqaale dowladooda oo markii horena dowladda dembi ka galay oo 8 saacadood ee loogu talagalay inay dowladda u shaqeeyaan halkan tuuganimo kula shaqeynayay ayay markii dambena iminkana waxay leeyihiin xuquuq baanu doonaynaa waxaa la yaabaa inay ragga dee dhakhaatiirta sheeganaya aanay sharciga ay ku doodayaan xeerka shaqaalaha rayidka ah aanay eegin xeerka shaqaalaha rayidka ah qodobka 3aad farqadiisa 2aad ee kala xadaynta shaqaalaha wuxuu sheegayaa inaanu qofka shaqaale dowladeedii u shaqeyn karin xuquuqna ku yeelan karin meel bareefada waxay sheegeen inay guddiga nabadgelyada u ashkatoonayaan haddana waxay sheegeen inay meesha soo weerarayaan labadaasi siday isu qabanayso oo iyagu ammaan darro samaynayaan labadaana siday la isu qabadsiinayo
waxaan uga fadhinaa iyaga aan uga fadhinaa gudiga nabadgelyadana waxaan leenahay arinta ay yiraahdaan waan soo weerareynaa oo qalabkaanu guranayna arintana de in wax laga qabto hoos leeyo nimanka hadlayay ka tirsanaa wasaaradda xanaanada xoolaha heshiis bay saxaxan ay shirkada la galeen heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis yoomiye ah een waa halka ku qoran inay qofku maalinta uu shaqeeyo oo uu leeyahay een uu leeyahay een waxa uu ku shaqeeyo wax xuquuqna uu lahayn isaga halkaas ku saxay mid walba saxda xisiiba ku yaala ninkii ay sheegeen ee la yiraahdo Cali Usmaan ay magacaysa soo qaateen ee kulli nimanku meeshan way joogeen midaa waxba hoos weyn uu weegi jirine wuxuu ka mid yahay boordka shirkada dayib ayuu Cali Usmaan ka mid yahay ila iyo aasaaskiina ka mid ahaa waxaanu halkan ka cadeynayna shaqaala weynaha dayib inay waxa ay nimankaasi ku hadleen aanay waxba ka jirin shaqadina ay sidii u socoto oo aan cid ka tagtay iyo cid la joogtay iyo cid ka maqan iyo cid meel kaga jirta midnaanay jirin madaxdayadu joogto mujaahayagina joogaan halkan aanu xaadir ku wadanahay oo shirkadii ay shaqaynayso si toosan u shaqaynayso nimanka halka ka hadlaya anigu waxa leeyahay ummada reer dayib shaqaalaha reer dayib ha u ducayeen si wanaagsan ha ugu ducayeen ilaahay dhibaatadan bal haysata inuu ilaahay ka saaro si wanaagsan in loogu duceeyaba saxa ilaahay ha soo hadeeyo nimanka ilaahay ha soo hadeeyo iyaga laba erey oo qorun baan odhanayaa shaqada horta nimanka meesha ka hadlay markay qayb yar ayaa waxii shaqaalaha ka mid ahaa wixii shaqaynayay ee marna la shaqayn jiray ka mid ahaa waxaa kale meel ka yimaadee ma garanayno marka waxaan leenahay kuwa shaqaynaya ee shaqaynay jirowna geela waxaa loogu heesaa subay saankii alaa seegay subaxa hore iyo saaki lagu guuro maxaa anigu ah shaqaamida shaqaalaha shirkada dayib waxaan halkan fariin uga dirayaa nimanka yiri shirkadii waa la iibiyey ama waa la xiray inay been tahay arrintaas inaan wax mushaaraanana laga dafirin mushaaradiinana la siiyey shaqadiina si wanaagsan u socoto shaqaalina ku waasafan yihiin shirkada dayib dhaleecada usoo jeedinayay ee lahaa xaq baana weynay waxbaana laga qaaday shirkad baa kacday kala wareejin baa jirta waxaa wax allaaliya wax ka jira inaana jirin oo waxaan nahay shaqaalihii dayib ka mid ahaa jooga ilaa iyo maalintii iminkadana jooga annagu shaqaalihii dayib u shaqaynay baan nahay ilaa 2018kii annagu mushaarna maanu waayn waxnana lagama qaadan maamulkayga uu jooga ministerkayga uu jooga guddoomiyahayga uu jooga na maanu waayn dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa beenaha iyo waxay sheegayaan dee sidaa guddoomiyahayguba sheegay inay dee nagu soo caddeeyaan waxa deedeymahay dee u soo jeedinayaan mahad cali goodir tv ga caalamiga istahan magaalada burco